السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرن علم وارميديا مركز السودة وهذا أدي هذا وما سنت هدي أنا رجوك تهدي أنا قعصب تفضل سبسكرايب صار علم وارميديا جنبلا لكنا فرصة هذا هشور بحنا ذا المستقبل كسوق اللي هدي الأدم أصحاب هذا اللو ذاك سيوك فائدة استان سيد هذا قبأ هذا فائدة استي شركة جود حزب جا ديمقراطية أي لسوق بقوي حلي شركة أي مدة أفر مع الموضة سعودي ومجال هذا ملواكي قبل كوسكانسون وكسعودي لكن قد بدها أي دمانت وحياة هي نقول للدبي islam markaana halkaasii TV-yada wadanka laga baahinayay qodobadii ugu dambeeyay ee aqbalaadda in xisbiga dimuqraadiga uu doorasho soo socoto 3da bisha November madaxtinimada ugu tartamay Joe Biden ayuu xal jeediyay uuna aqbalay in uu noqdo musharax uu tartami doono xisbiga dimuqraadiga doorashada soo socota 3da bisha November wadanka ka dhacaysa Trump ayuu la tartami doonaa waxana Joe Biden uu si aad ah u weeraray madaxweynaha hadda talada wadanka haya isagoo sheegay in wadanka uu sanad mugdi ama sanado mugdi ah oo soomaali isla markaana hadda iftiin oo muuqdo waxana shacabku ugu baaqay in iftiinkaasi ay u codayaan oo isaga ay u codayaan si wadanka mugdigu ku jiro uga bixiyo madaxweynaha ayuu ku eedeeyay inuu ku guuldareystay wax ka qabashada arrimaha cudurka coronaviruska waxana uu sheegay in madaxweynaha uu yiri cudurkan waa la wayn doonaa mar dhow baabi'i doonaa isla markaana dadka ayuu yiri wadanka in mudaa uu been u sheegay isagoo xaqiijiyay in ilaa haddana dawladdiisu aysan wax qorshaha oo wax looga qabanay arrimaha cudurka coronaviruska aysan haynin waxa uu sheegay laakiin isagu inuu qorshahayo oo ah in baaritaan si fudud qofku jawaabtiisa uu ku heli karo iyo sidoo kale in guud ahaan wadanka laga dhaqangeliyo oo waajib looga dhigay in qof kasta maskaraato uu xirto iyadoo qof kasta wadaninimadiisa la ilaalinayo waxa uu sidoo kale u tacsiyay dadkii in ka badan 174,000 ahayd ee cudur coronaviruska uu guud ahaan wadanka ku dilay waxana uu sheegay in dadka wadanka loo baahan yahay inay kala doortaan cabsi iyo rajo waxana uu xaqiijiyay in isagu uu wado iftiin iyo jacayl iyo sidoo kale rajo iyo iftiin waxaana uu dadka ugu baaqay inay si weyn u soo baxaan marka la gaaro 3da bisha November isla markaana ay codkooda dhiibtaan xisbiga dimuqraadiga ayaa shirkiisan wax sanadkan waxa uu ahaa mid ka bedelan sanadihii hore waxaana ka hadlay xubno aad u fara badan oo xisbiga Republicanka oo kasoo horjeeda qaabka wadanka uu maamulayo madaxweyne Donald Trump iyagoo sheegay inay u codayn doonaan Joe Biden waxana madaxweyne Donald Trump kadib khudbadii Joe Biden oo Twitter-kiisa ku soo qoray 47 sano ayuu yiri Joe Biden waxa uu sheegay hadalladan wax isbedelana ma keenin isagoo xaqiijiyay sidoo kale sheegay in hadalladiisu waxba aysan iska bedeli doonin oo hadda ay yihiin erayo oo kaliya waxaana ku soo qoray Twitter-kiisa kadib khudbadii uu jeediyay Joe Biden uu ka jeediyay Wilmington halkaasii Wilmington Delaware halkaasii oo ay ku sugnay sidoo kale gabadha uu soo sharaxay madaxweyne ku xigeenka ama uu soo doortay Senator Kamala Harris iyo weliba sayidka Douglas Emhoff waxana markii khudbaddu ay dhamaaday banaanka ka daawanayay dadweynaha aad u fara badan banaanka ayuuna ugu soo baxay isagii xaaskiisa Jill Biden iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka uu qof haweeneyda u soo sharaxay Kamala Harris iyo sayidka halkaasii ay dadweynaha u gacan haatiyeen waxana sidoo kale halkaas ka dhacay dabaaldeg aad u ballaaran iyagoo dadweynahana in mudaha u gacan haatiyeen markii dambara halkaasii dadweynaha muuqanaysay inay aad ugu faraxsan yihiin khudbadda uu jeediyay iyo sidoo kale in uu si rasmi ah u noqday musharax xisbiga dimuqraadiga ee doorashada soo socota uga qaybgeli doona xisbiga dimuqraadiga sidoo kalena waxaa xalay xubnihii muuqaalada laga soo duubay ka mid ahaa nin kasoo dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka oo war veteran ah sidoo kale dagaalkii Kuuriya waa 95 jir waxa uu sheegay in noloshiisa uu hebeeyay xisbiga Republicanka laakiin sanadkan waxa uu sheegay inuu u codayn doono Joe Biden waxa uu yiri madaxweyne Donald Trump oo madaxweynaha ugu xumaa ee wadanka Soomaara waxaanan doonayaa inuu meesha ka baxo isagoo sheegay inuu Joe Biden uu taageeri doono sidoo kalena waxaa hadda la leeyahay in ka badan 70 xubnood oo saraakiisha ammaanka ee wadanka ayaa maanta waxay ku dhawaaqayaan inay u codayn doonaan Joe Biden oo taageerayaan isla markaana ay kasoo horjeesteen madaxweyne Donald Trump iyagoo sheegay inuu yahay madaxweynaha ugu xumaa ee wadanka Soomaara saraakiishan oo isugu jira kuwa kasoo shaqeeya siyaasadda arrimaha dibadda sirdoonka iyo sidoo kalena arrimaha gaashaandhigga ayaa maanta waxaa wargeyska la yiraahdo World Street Journal ay kusoo qori doonaan in ay taageerayaan Joe Biden isla markaana ay kasoo horjeesteen madaxweyne Donald Trump saraakiishan waxay la soo shaqeeyeen ayaa leeyahay maamuladii madaxweyne Ronald Reagan George W. Bush iyo sidoo kale Donald Trump nafsada ahaantiisa waana in ka badan 70 waxa la leeyahay waa ilaa iyo 73 xubnood oo saraakiil sarsare ah oo dhinacyada kala duwan ee sida siyaasadda arrimaha dibadda gaashaandhigga iyo sidoo kale sirdoonka kasoo shaqeeyey waxaana maanta ay ku dhawaaqi doonaan inay taageerayaan Joe Biden isla markaana waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha hadda talada
هذا هي هم ذا حينه وحمة إب تاريخ ذا ودن كمريكان كصامرة إسلام ركان وحي شجعان حتى وصل أدوين إن أم ذا حينه ودن كنقضه يجو هذا للي هي وحي قرق وحي تاجريان جو بايدن يجو كسهر جستي مذا حين دونالد ترامب madaxweyne Donald Trump ayaa isaga nafsada ahaantiisa waxa uu sheegay oo xisbiga dimuqraadiyiinta uu ku eedeeyay in iyagu isticmaalaya mail voting ka ay doonayaan in doorashada ay ku shubtaan isagoo sheegay in ciidamo u duri doono goobaha laga codeynayo si looga ilaaliyo ama loo joojiyo yiri in codadka lagu shubto oo la musuqmaasuqo madaxweyne Donald Trump ayaa si aad ah uga soo horjeeda in mailka lagu codayo oo dadku codkooda inta ay qoraan ay mailka ku diraan sidaasina ay goboladooda ay joogan laga tariyo waxaana madaxweynuhu muddadii ugu dambeeyay uu si aad ah u dhaliilay mail votingka iyadoo xidda ay ololihiisa doorashada ay soo bandhigeen isagoo waraaqdiisii buuxinaya isla markaana Florida u diraya maadaama madaxweynuhu Florida uu ka codayo isaga nafsadaantiisa uu mail votingka ku codeynaya waxaana hadda arintaasi ay Congressku su'aalo ka weydiin doonaan madaxa adeega boostada Louis DeJoy oo hadda joojiyay isbeddeladii uu ku sameynayay boostada waddanka adeega boostada waddanka uu sheegay in uu dib u dhigayo ilaa iyo laga gaarayo doorashada marka ay dhacdo kadib waxana sidoo kale uu hortigi doonaa Congresska halkaasii oo su'aalo laga weydiin doona sababaha keenay isbeddeladaasi iyo sababaha hadda ku qasbay in haddana mar kale uu joojiyo iyadoo markii hore uu sheegay in uu doorashooyinka amaba isbeddel uu ku sameeyey arrimaha la xiriira codka lagu dhiibanayo adeega boostada arrimaha cudurka coronavirus-ka haddii aan eego kiisaska waddanka laga helay 48 saac ee la soo dhaafay 45,000 ayay kor u dhaafeen 12 gobol hadda kiisasku sare ayuu sii kacayaan 22 gobolna hoos ayuu sii dhacayaan halka 17 gobolna ay dhexdhexaad yihiin waxaa hadda kiisaska maraykanka ay kor u dhaafeen ilaa iyo 5,500,000 6 milyan ayba ku sii dhow yihiin halka dhimashaduna 174,000 ay hadda kor u dhaaftay caalamka kiisasku 23 milyan ayay ku sii dhow yihiin oo hadda 22 milyan ayay sidoo kale kor u dhaafeen halka dhimashaduna sidoo kale ay hadda ay marayso ilaa iyo 790,000 ayay qarka u saaran tahay maadaama hadda kiisaska caalamka ay muuqanayso in weli cudurka coronaviruska uu ku sii kordhay xisbiga republicanka ayaa sidoo kalena waxaa furmaya shirkiisa guud ee qaranka ee waddanka isniinta iyadoo sidoo kalena la filayo iyagana inay ku soo bandhigaan qorshahooda islamarkaana ay mar kale uu u tartami doono madaxweyne Donald Trump oo la filayo in khudbadiisa aqbalaada uu isaguna jeediyo maalmaha maalinta khamiista ama habeenka khamiista ah waxaana sidoo kale sanadkan ay shirarku noqon doonaan kuwa muuqaala lasoo duubayo intooda badan aysan dhici doonin in dadku ay goob isugu yimaadaan sababo la xiriira cudur coronaviruska aysan suuragelayn shirka republicanka laba jeer ayaa horey loo baajiyey mar waxa lagu qaban rabay South Carolina oo ma suuragelin haddana Jacksonville Florida ayaa loo bedelay haddana ma aysan suuragelin laakiin hadda waxaa muuqanaysa in la doonayo in isniinta uu furmo shirka guud ee xisbiga republicanka iyadoo xalan uu soo gabagabeeyay shirki guud ee xisbiga dimuqraadiga oo muddo 4 maalmood ah guud ahaan waddanka ka soconayay shirkaas waxaa xalay ka hadlay xubno u badnaa senatorro iyo sidoo kale qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka oo xisbiga dimuqraadiga ah waxaana dhammaantoodba ay taageereen Joe Biden oo sheegay inuu yahay musharaxa u qalma in uu madaxweynaha waddanka ee soo socda uu noqdo isla markaana uu booska ka baxo madaxweyne Donald Trump oo ay ku dhaliileen in hoggaamin wanaagsan dalka uusan ku hoggaamin muddadii 4 sano uu hoggaaminayay iyadoo dhaqaalihii waddanka uu dhulka galay sidoo kalena cudurka coronaviruska dad aad u fara badan waddanka uu ku dilay isla markaana ilaa hadda dowladda aysan muuqan qorshe ay kula dagaalamayso cudurka coronaviruska oo weli dad ku dilaya guud ahaan waddanka marka warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha cudurka coronaviruska iyo Joe Biden oo xalay si rasmi ah u aqbalay inuu noqdo musharax xisbiga dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee 3-da bisha November waddanka ka dhacaysa iyadoo xubno badan oo republicankana la filayo in ay taageeraan Joe Biden in uu noqdo madaxweynaha soo socda ee dalka Mareykanka haddii aad nala joogtay mahadsan yahay haddii aad ugu cusubtaa fadlan subscribe saar cilmi waari media gambalalkana furo isla markaana asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida aad uga faa'iidaysataa marka la kulmi doono wa saaxiibkiina cilmi waari oo idinla sidaa iyo nabadgelyo